حنين كغا سو ورمينا غودها مغالدا مانديرا سيدا اد غداشي ده كاركيسان عيدمدا بوليسكا ايا سوغيا امنيغا غود اسمامولكا مانديرا بوليسكا ايا حد سوغيا امنيغا غود اي مغالدا مانديرا عيدمدا waxay daadinayaan dabcan tiya gaasta ama sunta dadka kelmaysiisa si ay u kala eriyaan dibad baxyaal magaalada ku gubay taayiro kuwaas oo ka caraysan dilkii loo geystay Hashim Okash ganacsiyadu way xirin yihiin wax dhaqdhaqaaqa magaalada kama jiro ciidamo oo kale ayaa jooga sidaad arkaysan waxaanu dhex ordayna ciidamada booliska si xaaladda jirta aan ogaano sidoo kale ciidamadu waxay ku ridayaan dadweynaha ciidamadu waxay adeegsanayaan sunta dadka ka ilmaysiisa ayadoo dabcan dadweynaha dibad bax sameynaya loo kala erinayo ilaa hadda ma jiraan wax dhibaato oo dibad baxan ka dhashay shanaad ayuu xirin yahay suuqan maalintii shanaad ayuu xirin yahay suuqa bacaalaha ilaa iyo bagaashka halkaas oo hadda guud ahaan albaabadiisa ay loogan yihiin ciidamadu si guud ah hadda oo u diyaarsan yihiin amniga ayay sugayaan magaaladeedu waa qam wax ganacsi ma jiro dukaan furan ma laho ciidamadana dabcan howlahood ayay wataan saakow bulle dhawa FM bartamaha magaalada Mandera.